أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد وكهبين نمي أعلن سيدة ميديا واهبين نمي جمعة سوغلي سوغ دبا حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أن نبادون عالي جيستا أو جواب عروسك بحيي قو آنكي قدق حالين تغلافات كيس لما ركاسين اجيبي أهام بشيغي وحي هالكاس اللغو دور دووي إن أي سن أقون سنين ما دام كرسيكي بلوين دو عيس لأي أبقال لأي بوبين فرماجي فهد ياسين يسيدو كلا روبلي نبادون علي حسن علي جيستا أو آسحيح الرسمي قاه اي كرسيكا خب اللحدان يتدوى أي جواب عروسك بحيي قوانكي أي شالي سو سارين قدقا حالين تغلافات كدورشوين كددبان إهير فدرال كدب مركي أي قواميين إن هنان كاللو مري دورشادة كرسيقة أي تايمت سحسن إسلام مركاسين ياسين فري أو يهي حلوان سحة ياسين فري أو أهد نقر قبل لغوته ما يدل كيكران تهليل الله ونحريسته أي حلوان حوكو بوبي علي جيستاو كمي ده دادك دعوة ده قد بيهي اياكو قعان سيري قوانكاسي كسوب بحي قد ديگا وحونا شاعيي إن أي سن مرنوا أقبلي دونين أهرين تاسي بيشاني إمنك الدو ديسا أيا وحا كرد شاي مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود سيدو كلا وحو ايدين وجيدييي حقان كسر ايقل مدوك إساقو كو ايدييي إني بيشا أسمييين أوليال دقاميد آنجرين سيدو هادل كو ديگي قل مدوك حاق أمالهان إني بيشاين أسو مقعاوض أوليال دقاميد يو آنجرين إلو سميستي إن لغو بوبو دورشاد دالكا إسلا مركاسين آن كتير سنين دقان كينا بيشا أيو قرال أوسو ساري كو يري نبادون علي حسن علي جيستو نبادون كايا انتاسي كو داري إن بيشا أي سناقون سندونين دورشادي كدعدي دو سمرهب إلغو دورتي ياسين عبد الله محمد ياسين فري أو أح دقار قبل لغو تومايو ديل كيكران تهليل الله نحريستي وحي بيشا مروين عدي نيسا إن أي سناقون سندونين دورشا كو شاكي بوبكا إهيد كورسيقا هوب لحدان يتدوا إلواتان يشانتي بشي كوي توانات لبكوني كوي لبا tanka ayuu marka qoraal kiisa ku sheegay nabadoonka ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qaato doorkiisa hoggaamineed ee doorashada isla markaasina uu wax ka qabto boobka sida weyn u socda arintani ayaa ku soo aadaysa xilli shalay gudiga xalinta uu ku dhawaaqay go'aankiisa ka madambeysta ah iyada oo kursiga loo xugmiyay Yaasin Cabdullaahi Faray oo haatan ah agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka sikastaba ha ahaatee xaaladda beeshaasi ayaa iminka waxa ay diyaar u yihiin in ay gabi ahaanba qaadacaan doorashadaasi iyo sidoo kale maamulka galmudug dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo sheegay in golaha wadatashiga qaran ay ka shiri doonaan daahfurnaan la'aanta doorashada qaranka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay la socoto daahfurnaan la'aanta doorashada isla markaasna dhawaan ay qaban doonaan shir weyn looga hadlayo boobka doorashada dalka waxa uu sheegay in xukuumadiisa ay qorsheysay maalmaha soo socda shir looga hadlayo muranka doorashada isla markaasna ay yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran waxa uu sheegay in uu cadaadis badan xafiiska ka haysto maamul goboleedyada xafiiska farmaajo iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu tilmaamay Roble in xukuumadiisa ay ka go'an tahay in la xaliyo cabashada ka timid doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo kuraas badan oo ka mid ah la boobay dadka waxay isweydiinayaan ra'iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay waayadan wadamada uu tagay miyaa dhabarka ka soo taabtay wax kale lama aamusin dherigii saddexaad dhinaca u dhexeeyay ayaa ahay haddii ay tahay maamul goboleedka musharaxiinta iyo madaxweynaha ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina qosol sii raaciyay si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba lama aamini karo howlaha uu wado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uuna u xaqiijinayaa doorashooyinka farmaajo dhinaca kale xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gaari kismaayo xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi abuukaati mawliid mataan salaada ayaa gaari magaalada kismaayo waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka jubbaland mudane cabdiqaadir maxamuud dhaqan iyo xubno ka tirsan guddiga siida ee jubbaland maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada kismaayo ay si rasmi ah ugu bilaabato doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee doorashooyinka dalka ayaa iminka boob xoogan weli laga dareemayaa isla markaasina kuraastii horey loo boobay ayay guddiga xalinta khilaafaadka gabi ahaanba xalaaleeyeen mana la aamini karo hadda ka bacdi xildhibaanada soo baxaya fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha ku xiran warbaahinta calan sida media aragtidaada xur ayaa u tahay qodobadan soo socda iminka ka dhiibo midowga musharaxiinta mucaaradka oo la caddeeyey in ay laba u kala jabeen isla markaasina waxaa dhabarka ka toogtay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre maxayna ila tahay arrintooda
madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday farmaajo iyo dilaaga qosla fahad yaasin ayaa ciidamadii eritreya qaarkii ka haray ayay dalka dib ugu soo celinayaan. 200 oo ugu horreysa dib ayaa loo soo celiyey, halka kuwii kalena ay dhawaan keenayaan. Waxa ayna doonayaan in ay ku caburiyaan shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee u badan beelweynta Hawiye. Maxayna ila tahay kuraastii horey loo boobay sida kursiga Hob 67, dhagarqaba Yaasiin Fari oo hore ugu guuleystay ayaa guddiga xalinta khilaafaadka gebi ahaanba xalaalayeen, isla markaasina beesha wacaysle gebi ahaanba way ay qaadaceen. Maxaa laga filan karaa doorashooyinka boobka ahi? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummadda Soomaalida u qoslaya, isla markaasina doorashada u boobaya dhagarqabe Fahad Yaasiin Farmaajo iyo tiimkiisa. Fadlan nala joog oo 4 kusoo koob ra'yigaaga adigoo ku bilaabaya Calansida Media magacaaga iyo halka aad joogtid. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee Calansida Media. Xog xasaasi ah sababta madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diiday inuu raaco diyaaradda Turki Airlines, isla markaasina waxay cadeynaysaa khilaafka kala dhexeeya asiga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waqtigii ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa duurnimadii maanta u ambabaxay waddankaasi Turkiga, isla markaasina halkaasi ayuu shir kaga qayb galaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu horey u soo qaadayo qalabaynta ciidamadii laga keenay dalkaasi Eritrea, isla markaasina hubkooda iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen horey ayuu ugu soo qaadayaa dalkaasi Turkiga. Safarka Farmaajo oo saacado ka hor laga war helay ayaa la sheegayaa inuu Turkiga ugu qaybgalayo shirka saddexaad ee u dhexeeya Turkiga iyo dalalka qaaradda Afrika. Hogaamiyaal wasiiro ka socday 39 waddan oo Afrikaan ahi ayaa ka qaybgalaya kulan weynahaasi ee ka dhacaya dalkaasi Turkiga. Farmaajo ayaa Muqdisho ka raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo sii maraysa Addis Ababa, halkaasi ayuu caawa saqdhahe diyaaradda kale ee Turkiga aadaysa kasii raaci doona. Inkastoo diyaaradda Turkiga duulimaad toos ahi ku tagto Istanbul maalmaha qaar oo ay ka baxdo magaalada Muqdisho, ayaa la sheegayaa inuu uga haray Farmaajo sabab la xiriira inay diyaaradda 45 ku hakanayso garoonka diyaaradaha Jabuuti, maadaama khilaaf shaqsi ah uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mr. Geelle iyo Rooble ayaa kulan gaar ahi ay shalay ku yeesheen madaxtooyada Jabuuti, ayaana kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya, balse Farmaajo iyo Geelle ayaa weli isku aragtay siyaasadeed ahayn, khilaafna uu ka dhex jira. Waa tii dhawaan lagu xayiray garoonka diyaaradaha Jabuuti oo markii dambe laga musaafuriyey dalkaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligii isqabqabsiga ka taagnaa agaasimaha Nisa iyo cidda noqonaysa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa ku amray inuusan dalkaasi Jabuuti marin, safarkaas dheerna uu maro Addis Ababa uu aado ilaa caawa saqda halkaas uu ku sugnaado, kadibna diyaaradda Turkish Airlines ka raaco dalkaasi Ethiopia si uu halkaas uga dego Istanbul. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu soo laabanayo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamadii laga keenay Eritrea laguna caburi lahaa shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ayuu horey u soo qaadayaa, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay, ummadii haydamirtii dadnimo daaha laga saaray, ummadii ay la dandaansadee lagu dulnoolaado, ummadii ay ninkii dili lahay daba guclaynaysa, ummadii ay wixii loo dirsado aan marnaba diidin, ummadii ay markii la isku diro lagu danaysaay, ummadii ay dariiqa ay furtaba dayrka lagu gooy, ummadii ay daqliga dhiibatee lagu dulowhay, ummadii ay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay. Dhamir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteene, maantana yariisow nin dile idin dul joogaahe, galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga, adinkaa dayacay eedha wuxuu gal ma dilateene, war diiwaanka waxaa idinku qoran waa damiir xumi. Hadba dowlad beebeen hoo dacaru hoostaalo iyo dana diktaatooriya daba ordayseene, maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray. War waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaahe, waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaahe, waa kaa gada ku duulaamayo dhiigu daadyahay, waa kaa dastuurkii qoray diidayo nacay. Dekad iyo madaar iyo kambani deeqday laga keeno, asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin, duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerdaaye, daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno, oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay, hanadaayo noloshayna waa uga diraayayo waa dufayle aan garan xishooddiina soo barane. Xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday, dan kaleeta mahaya inuu daawo noo yahay, dadka inuu gumaado u rabaa duqa sidiisii, diktatoorna lama aamineeyo dul inkaar qaba ah. Damaca iyo ujeedada haddaan yara daraasayay, doc kastaba haddaan fiiriyo diradda u saaray, dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii darraad kama duuna waa ul iyo dir.
war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damcan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday bekadihii haddaad muruxsatay ee dhurur uma diiday waxba damuciyo kula durkina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiyaa dah ma uga qaaday lanti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena duulkan hurdaa dayr ma ugu waaqay cumarow daciifta iyo deequ xilataaba qoorqoor daciifta iyo deequ xilataaba caliyow daciifta iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa duulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto noloshii loo diid waxaana loogu sii diray haddana waa dul wadareed asagaama deeqe haddii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaano galaa duul horaa yiriye afka xaadaboo loogu xiray darasho waa deeq ummaddan dariiqay martaba lagu dulow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa dhacdaaduu dambaysaa wadnuhu ila dikaamaahay maatadaan la dilay meydadkan lagu dul ooyaayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxaynin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan tagaa laga damoodaa darbi xooganna waa inuu helayo gobol iyo deegaani nin kastaba dadkiisa u yahay door lafaansado eh dagaal idinma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabule deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdow rabaa sidan dayaayaaye dantuu nagalahayuusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walula isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii usoo diraye boqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dilnacaybiyo waa aana raac sanada duugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daynaayo adigaya raggaad duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaad duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'imantahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbii idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daaway noqotaaba dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.